wararka suudaan ku bilaabay weli waxa khartuum iyo magaalooyinka ku dhow ka socda dagaal foolka fool ah iyadoo ay fashilantay xabad joojin beesha caalamka ay riixaysay ugu yaraan 207 qof ayaa ku dhintay dagaalka maalintii shanaad socda sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka adduunka iyadoo xigeenaysa wasaaradda caafimaadka suudaan ciidamada daacaddu ha jeneraalada dagaalamay ayaa ku hirdamayay inay kala qabsadaan goobo muhiim ah oo ku yaalla caasimadda iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo inay jabiyay xabad joojinta kumayaal ayaa ka qaxay caasimadda suudaan iyadoo dagaalkan uu ku sii baahayo goobo hor leh midowga afrika waxay baajiyeen ergo nabadeed oo loo diri lahaa suudaan sida ay uga qayb noqdaan dhexdhexaadinta jeneraalada dirar ee jarmalkana waxa uu ka fikirayaa sida uu qaadi lahaa tallaabo lagu samata bixinayo dadka reer suudaan ee dagaaladu saameeyeen ciidamada soomaaliyana waxay saacadihii ugu dambeeyey al-shabaab kala wareegeen deegaana muhiim ah oo ku yaalla gobolka shabeelaha hoose iyadoo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ciidanku ka wadeen gobollada shabeellooyinka iyo galgaduud tallaabadan ayaa kusoo beegmaysay iyadoo dhowaan dowladda soomaaliya ay sheegtay inuu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka dhanka al-shabaab lixdan lagaa